أنسه معها وعلن جناي ملاي. هذه لا تعجل اللبانة هذه لا تعجل وين ما تعجل دونه. ألو اللبان اللبان صرفت لهذا سان كوس عطان معنى وعطاء أجنده على قليل كودان فريستا اللبان صرفت له اللبان كوا حكود عيران هذي دونه اللبان كا هلا عيرو أسان سيني أساد هدي أنو لابد مودنا يا لمرو إن حكت أرديد الصومالية إمك جامعة هكوجرتا. ولرت جودي أرديد دقت جامعة هدلك ما أنت وحقيك بذيه بقالي تدواتني شنكنو أردي. كلا له محوها ويلا لي جبنا ما يرى ولا إسكين أنت سو أردي لها مسؤولية جارة نجا سارم أنا قلت أنا مسؤولية جارة نجا سارم سجارة أنا بعد تعليم تسر مسؤولية جارة كسارم بل سو وزارة واحد برشيد يده التعليم تسر يده جدنا يسوي واجبات ككسارم أرمهاس يا وحلا جم مار ما نقطة إن هلا شروع إن هلا عيد جارة وش قيسة إن هلا محوها سيستم أيكو شقيان كاسو كعاون دونا إن هلا هنا واحد برشيد تعليم سر وفضل يا أردي داس إن نقدان دلل جان قاضي كر عالمك. مدن يالي ما هو هدي عن وحي ركعت تعب السويال كشرع جان شرع جان وح أصاب بلا وجد سفر كيس بشي فبراير لو كل ما تني صدح اللام بشم سبتمبر لجاران وح أصاب مري هيرال كردون تاسو لقب بلا وي إن الدياري نقول كي كواد هند الشرعية كتعليم تسرع إن سيرو كلنا إن لقت تعليم تسرع دل كان أولية هاي ما دام يجو يهين دل كور قبة طلابة حكت لقادة وحائهات إن سدوا كل لقت لقلي هي أذاها تعليم تسرع دل كان أولية هاي وهريان جامع ذاها سدوا كل بحال الله صوبن دقي دمان هجان كجامع ذاها دل كان سي يجن أو قدر سدان أفكار توضا سدوا كلنا إن لو حقيقي إنه نقد شرعي شرع لجان قادة كرا باهية دل كإيمان تكجرا جوابنا أنه قنكرة حنان كتينتا إن وحبر الشدة قرآن كادر هورمركو سرين كرا نقالها أرمها بلسدة أمنغا دلك سياسة دلك حقاتشنت حكمك حقاتشنت حكم بها جان عضوه إنتا أي مسؤول كيه دلك هدي دلو البادوين وحلو عبرا أقول تيسا ذلك أقول تله وحبك وحما ذلك أقول تله وذلك الدنيا أقول رجوع ونكسن هدي ومركا هور ومركا وملك جارينا وكوفي عن هدي كله وكوفي رجوع ونكسن الدنيا مركا لك رجينا يو حق لك أجو أقو حق لك أجو هور ومركا الدنيا تصارها وحاء ذلك مريكا كمثال تصارها كان عادي يس الدنيا وحلو سيبيا أرضي الدنيا وهو أقول تبلا بلو سيبيا دتك أنت أقول تجيب ستة أيوب أو هو ربنا بل كم بريك ما ساحرين الدنيا كم الدنيا كلي أقول تجيب تجيب سنة واحد كلام سمعيني سيادتك كان عدو دي بطيء يا شيء ما كانوا حلو دون نمان تيني كان عادي هنا طيء ويلو وطلبات وحندولنا إلى الأجنو كان عادي هنا قيمة هاي وزارة سو ألقى سو دكتي وحاكم من صدح قيمة أرضي عادي هاي كان عادي آذان فرصبة كوبا هاي كولجس كأينو نراهنو وأي لما قيمة دو حيا أي مسلا أجنو انتبا مفلين يان دنتي دلك لغلها مكوس سليسين يون وشيدين يلوغو تلك لغلها دلك بسما سمين يان تصارع هالبعض عن سوق هذا إنه حكم ذا بقول إيه وحاجة بقول إيه صدمة كان عضو بعض الكلية هبالي
ardayda jaamacadaha ka soo baxda dugsiyada sare ah waa dad aan 40,000 oo arday ka badan aan gaarin. Marka la isu qaybiyo jaamacadaha arday iyo ardayda jaamacadaha soo galaya, marka aynu isu qaybino ma ku filan kartaa jaamacaddu wax ishayn kara, ma ku filan kartaa? su-aashu waxa weeye maya. Sidaa darteed 100 iyo intaas oo jaamacado dalka kama furnaan karaan. Waa inuu dalku marka xisaabtamaa intaasoo jaamacadood inay dalka ka furnaan karin. Tayadooduna ma hagaagayso, dadka ay soo saarayaanna waxaynu ka doonaynay ma fuli karaan. Sidaa darteed baynu waxaynu u baahannahay in aynu wax ka qabanno tirada jaamacadaha oo aynu koobno jaamacado keliya oo waxaynu u baahannahay inoo soo saara. Ma noo sheegi kartaa cadaaladda waxbarasho ee waddanka taalla? Marka deeqaha waxbarasho yaay xiga lagu bixiyo, marka wiilkii hooyadii ayada ku soo korisay, marku awood waayo loo diido inuu tacliin sare uu galo, marka duruufuhu saamixi waayaan, deeqaha waxbarashona ee la siiyo dadka danyartiina haba yaraatee aanay jirin, ay tahay qof waliba jeebadiisa intuu ku bixin karo. Marka jaamacadihii noqdeen kuwo ka fekeraya imisaad miisaaniyad sanadeedkan samayn kartaa, ee aan ka fekeraynin imisaad danyar Soomaaliyeed waxbari kartaa oo soo saari kartaa. Mudane wasiir, waxaad noo sheegtaa sababta cadaaladdu meesha ay ku jirtay iyo tixraaca dastuurka. Waynu la wada ognahay, Soomaalina waa ka wada dergisannahay, wasiir kastaana goobtu joogo inaad eerkii iyo adeerkiiba qoraataana waxaa ku dulman shacabka Soomaaliyeed. Cadaaladdaan rabaa markaa wasiir inaad waxbarashadan lafteeda nooga sheegtid. Qodobka afraad oo ka sheekaynaya dowladnimada ama kala sarreynta jaranjarada dowladnimada, waxaa ku qoran wasiirka ayaa sharci soo sameeyey, wasiirku isagaa ka mas-uula, isagaa korjoogteynaya. Waxaanu garan laanay ama la ragaadeen hay-adaheenni dowliga waxa weeye wasiirku waa shaqsi, wasaaraduna waa hay-ad ku adeegta bulshada Soomaaliyeed. In sharci kasta lagu soo qoro wasiirkaa ka mas-uula, wasiirkaa xidhaya, wasiirkaa furaya wasaarad leh wasiir dowle, wasiir ku-xigeen, agaasin iyo agaasimo waaxeedyo leh, in la yidhaahdo wasiirkaa keligii wax samaynaya horta waxay khalad ku tahay dowladnimadii waxaynu u ragaadinay. Waa sababaha wasaaradaha qaar maanta ay u xidhan yihiin oo aan anigu markhaati ka ahay in la yidhi wasiirkiiba maqan waxba la saxiixin maayo. Inta ka hooseysaana waxay qabanayaan ma jirtaan. Mudane wasiir, sababta aad wasiirka wax walba ugu soo qorteenna waxaan rabaa inaad nooga jawaabtaan. Kol haddii wasaaraddii federaalka ahayd ay ku taalo Muqdisho, kol haddii xaafisyada itixaamaadku ay ku yaalaan Muqdisho, in xarunta guddida laga dhiga meel ka mid a maaragta xarumaha maamul goboleedyada waa dhusmarada laga dhigi karaa, waxaa laga dhigi karaa maxay heeday Johara laga dhigi karaa, garow waa la geyn karaa. Laakiin iyadoo wasaaraddii halka joogta isla wasaaraddii iyagana maaragtay Muqdisho la keeno, waxaan u malaynaya inaynu xoogay isku socodka iyo isdhexgalka dalka aynu u fiicnayn. Waxaan ku talin lahaa in maaragtay xarunteeda meel kale laga dhigo. Waxaan ku dari lahaa miisaaniyadda guddida. Miisaaniyadda guddida waxaa lagu sheegay xeer Kenya ka imanaysa miisaaniyadda dowladda federaalka iyo maaragtay services ama maaragtay adeeg lacag ay ka qaadayaan jaamacadaha maaragtay ay u adeegaan ama hay-adaha tacliinta sare u adeegaan. Conflict of interest baa halkaa gelaya. Guddidu haddii hay-adihii ay u adeegi lahayd, ay u garsoori lahayd, ay cadaalad ay ka samayn lahayd, iyagii ay lacag ka raadiso, waxay maaragtay u ekaan kartaa inay maaragtay shaqadoodii compromise lagu samaynayo. Waa inay ka madax banaadaata dhaqaale ka yimaada hay-adaha waxbarashada si ay u tayeyso oo u qiimeyso oo maaragtay ay xaaladooda mar walba u gaargarayso. Waa inaynay dhaqaale iyaga ka helin, waa inay ku koobnaataa miisaaniyadda dowladda. Xilli waxaa jirtay laga fikirayay iskuul ma la heli karaa, meel arday wax lagu baro ma la heli karaa, manhaj ma la heli karaa. Runtii aabayaal Soomaaliyeed iyo dad badan ayaa u istaagay. Runtii aan isleeyahay marxalad adag oo burbur la galay kadib waxbarashada dalka waxa weeye runtii contribution fiican ka geystay aasaaska ama dibdhaha u dhigay. Sidoo kale tacliinta sarena waxay qayb ka ahayd, marxaladaas ayay qayb ka ahayd. Waxaa jirtay xilli lagu fikirayay ardayga markuu dugsi sare dhameeyo xagee uu jaacad ka helayaa. Waxaa jirtay
اللي هو فكر يجري إنه حبرش الدب دلوا هذا قارهان دلالك أب نقر يستعجل مركي أمبر بركة قلني أكمل ده السودان يمن يدلك دونك رنتي أو رنتي جيران بلدنا الصوماليين حبرش الشرق هذا أما شغالك سود مي رنتي مراعيشاس أنا ما حكيت بجوم يسي ملهيلي كلا هرت التعليم سر ملهيلي كلا تعليم تسرع ما أنت على فكرة يا تعليم تسرع شرع ما شرع الله صبيه أنت آدي آدي بقول فرحان هاي ما أنت مرحلة ده وشرع كان وكوي ما ده أما وسوي استعجي إن بل تعليم تسرع إن الله هلا شرع الله هلا إن شرعيات كي تعليم تسرع ما أنت ومسك وسارية تاو حنو حصيا شرع كان أنت مبادئ جودان يعني كهلنا مركي لقاه الليو تعليم لقاه الليو وحق دستوري أهوي ودستور قبل بكيس استدلال تناط أيه وحده جيا إن قف كست مواد كست سماليد وهلو فقد سكوا بعد إنه وهلو وحبرشة إنه وهلو تعليم تمان تتعلى إلا تي يقول هجا جيو وهو بعنته نظام يشرع وهو بعنته شرعيان وهو أنفع يا أوه يلين يا نظام كي وحبرشة فوضها ماشون وكسارة way kam intahay inaan la kala garanay maantay macadkan higher education ba misoo ko hooseeyaa laga inaan la kala garanay arday waxaad arkaysa macad ku galaya laba sano qaadanaya macadkan laba sano u qaatay boodo jaacad kale ku aadaya jaacad waxay leedahay ardaygaas macad heebal buu ka yimaaday waxa la sameeyay labada sano ba loo galinaya laba sano kale ayaa loo dhameystiraya ardaygan laba macad kan uu ka yimaaday laba sano ka yimaaday isaga horta maxay education ba xilbanaa marka waxaan qodobada iyo mabaadiid waa ka hadashay marka waxaan filayaa oo ma santa guda soo gudbinayaa gudbinayaa marka waxaan isleeyahay fowdada tacliinta wadanka uu ku jiray runtii iyo jaamacadaha tirada badan oo runtii aan tayada lahayn oo qof kasta uu iska furtay runtii waxa xuduud u sameeyay oo koobay waa sharciyad weey marka sharciyan waxaan isleeyahay wuxuu ka caawinayaa frameworkas ayuu ka caawinayaa waxaan isleeyahay tageenta waxbarashada na korbu uu caawinayaa wuxuu kala caawinayaa mu'assadka tacliin sare saxda bixiyana garab u siinayaa wuxuu caawinayaa institutionka waxbarasho saxa bixiya iyo institutionka waxbarasho saxa bixin haddii labadaba la simo oo la kala garan waayo wax lagu kala saaro la kala garan waayo runtii ma imaanayso hadafka aan doonaynay in la soo saaro jiil waxbartay haddii hay-addan hadda la dhisaayo waxaa jira qaraar 31-da agosto oo soo saaray baarlamaanka qodobkiisa labaad akhriya qaraarkaas wuxuu leeyahay saameyn qarash hay-adda haddii ay ka dhalanayso waxaa lagama maarmaana miisaaniyadda golaha shacabka in lagu soo daro waa kan intaa ku ansixinay haddii ay cid ugu diideysa jirto waa laygu diidi karaa halkaana ku ansixinay saameyn qarash ma yeelanaya marka haa si buuxda meeshii tusaale ahaan 9 qof kaliya ka shaqeynaysay oo weliba 5 ka mid ahaa qarash qaadanaysa la yiri hadda 15 laga dhigay that means qarash soo ziyaday gudigi hadda la dhisaayaa waa gudi madax banaan oo tacliinta sara oo xubnihiisa isbedeleen oo qaab dhismeed oo yaani cusub yeelanaya oo hadda sharcigan lagu dhisaayo sida sharcigaba ku cad waxa waaye saameynta oo yeelanaya waa saameyn kharash miisaaniyadda waa in lagu soo dara marka sidoo kale waxaan rabaa foundation niyadkan laga hadlay foundationka aadan u soo dhaweynaya aniga laakiin bisharti waa in manhaj uu yeeshaa jaamacaduhu waxay ka cabanayaan manhaj ma laha foundation kaabla marka laakiin ma rabo faahfaahintaas iyo gudahan uga hadli doona waxyaabo badan aan jiro oo dadku ay dareemayaan waxay leeyihiin wasiirkii uu hoostagi doona gudiga sida uu soo qoray wasiirkuna asagaaba jaamacad boorkeeda ka mid ah taasna cadaaladay wax u dhimaysa qaanuuniyan xitaa sax ma aha waa maalinteeda ka hadli doona ma rabno laakiin hadda waxaan rabnaa kaliya gudiga haddii
sharciigan lagu dhisaayo miisaaniyadiisa hal la socoto hadii sharciigan aan lagu dhiseynin hal laga saaro qodobka 9aad ee dhahaayo gudi ayuu dhisaaya sharciiga iyo qodobka 2aad oo dhahaayo qodobka 9aad ayaa gudi lagu dhisi doonaa.